yaro garaadwaan gacantiisa furan tahay marka gacal wadaagta haddu calafka ku galo gurwaca ku doontee soona khad wanaagsan ee mar labaad ayaan idin leeyahay maanta talo maxaa soo socda waa isweydiinaysaan horta isku nixina romantika ma hadli rabo maanta oo haysnihina ma wax kale tuma soo sheegi doontaa horta maanta romantik uma soo socda ma isiga joogaa laakiin se maanta waxba idiin faa'iideyna siiba ragga iyo dumarkaba inkastoo ragga ay u badan yihiin oo wadagsoonahay dee yaan laisku qarinine maanta waxaan iisoo sheeg waxaan ka hadli rabaa aniga iska bilaabe gurdoon markaa tahay waxaa fiican way gurdo guurkaad u raadsan kartay inay ahaato waddo qurux badan example markaa qof aad ina aqoonin baqtiyo nasiib ugu darsatid aragtida koowaad ama ismaqalka koowaad xushmad kala kulmaynaysid yaa waayo maxaa iga soo wacatay balaa lagu weydiinaya waayo maba istaqaaniin mogta laakiin markaa meel a idinka wadan dan keliya wada socotaan aa ku wada kulantaan waa isqadirinaysaa qofba qofka kaled si ixtiraam loola hadla talo waa mee meeshaas hadal idinku daali maaye maanta waxaa idiin wadaa wax kheyr qaba idinkana bilkheyr ila dhaha maaldahay maanta waxaa wadaa waxaa jiro dhalinyaro soomaaliyeed oo horta marka horeed waagaa soomaaliya joogna dhalinyarada iisoo sheega waa laiska soo horjeeda xaafadaha telefona laiskala hadli jiro waa laisku imaan jir laakiin hadba ninba meelu joogaa ninba meel waa la kala fardhisan yahay saaxib meel islama joogo waddan iska daa qaaradna warkeeda daaba waryaani ku daalin mar hadday saas tahay meeshaa joogtina example hadda meeshaa joogo soomaali ma joogto soo sidee wiil soomaaliyeed ku helaa facebookgeegana kuma qori karaya gursanayo kuma qori karo aninta video iskasoo duwaya gursanaya ma dhihi kara laakiin aba wix raadiyasad si reer magaalnimona u raadi soo waxaa jira website la dhahaayo gurnet.net alaha waa website dhalinyarada soomaaliyeed ee gurdoonka ay isugu imaado weliba ma ahan website qof si ciyaar intu isaga diiwaangeliya asoona gurdaanka lahayn waa wadoogsoonahay gurdoon waa nahanay rag iyo dumarba macnaha in laisguursado dunidan wax loo jooga waxta wax walba samey dhe waxaan baranayaa dheh guriyaan dhisanaa washkasanaa dheh hadalkaad wuxuu kusoo koobmaya laba eray oo ah waan guursan doonaa waana dhiman doonaa so dhimashada anaga maba ogin meeshaa ugu hagaagan laakiin guurkaaga meeshaad ugu hagaagilad waa inaa ogaata haddaadan hore ogeen hadda anaga kuu sheega iga faaidayso websitekaas waa website gurnad la dhahaayo dhalinyarada soomaaliyeed ee gurdoonka isugu hagaagto haddii aa rabti inaa iska diiwaan gelisa aniga xitaa waa joogaa meesha so yaaliga kaasoo horumarin haddii aan ahay dooqaaga websitekaas waxaa iska diiwaan gelin kartaa waa guur dotnet ayaa laha waa iska diiwaan gelin kartaa dhalinyaro soomaalida isugu imaado weliba ma ahan website qof si ciyaaro isaga diiwaan gelin kara qof walbaba da-ada rabtid qofka qaabka u yaalo detailskiis warbixintiisa faahfaahsan meeshaa ka heli kartaa so meesha inoo balana wiilasha meeshaa isugu wada imaanadeen ayoo